maadaama isasaar warka uu yahay muuqaaladeena si isdaba jooga ayaan isu arkaynaa, idinkuna aada u daawanaysaan. waxyar ka hor aan idinka tagnay, haddana waxaan idiin sheegnay markaan idinka tegaynay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble inuu erga soo dirsaday, ergadii laga diiday. faad yaasiin iyo farmaajo madaxweynehayga waan ka qaldanahay, jilbaha iyo garka ayaan haystaa, raalli garayn ayaan dhiibayaa, sabeen baan dhiibayaa, ha la ila kulan siiyo inuu dhahay. saasaan idiin sheegnay annaga. kuwaa been meelaha kusoo qoraya, laakiin iyagay u taallaa, uma joojinayno, wixii jiraan sheegaynaa. okay, laga diiday. haddaba hadda maxaa villa soomaaliya ka socda? marka ugu horeysa, hadda aan idinla hadlaayo waxaa farmaajo u galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga lagu magacaabo Muudey Mayongale. cabdiweli Muudey waxaa soo diray ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa erge ka soo dhigtay. Muudey farmaajo wuxuu u keenay iyo faad yaasiin, wax walba ha dhacaano, guddiga amniga arrintiisii maanta dib ha laygu dhigo, wax walba iga dhammaysta, raalli iyo nusaan ahay. guddiga amniga cawada la qaban lahaa, garka iyo jilbahan idin haystaa, wadahadal ha dambeeyo, laakiin arrinkaasi dib ha laygu dhigo ayuu yidhi ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble. hadalku hadal la qarinaayo maaha, waa laga ogolaaday qodobkaas. haddii aan been sheegayno, bal ku noqda madaxtooyada afhayeenadeeda iyo meelahaasi fiiriya. guddigii amniga kulankiisii caawa ma la baajiyey 8:10 oo ballanta ay ahayd maantay gelinka hore in la qabto. shalay diyaaraddii la baajiyey, gelinka dambe laga dhigay, haddana caawa loo wareejiyey, cawada in la qabta uu ahaa. adinka ayaa noo qiraaya ama nagu beeninaya. yow jimbaa ku warrama yaa ku warrama weli wallaahi been ma idiin sheegaayo, been laguma dhaarto. villa soomaaliya caloosha ayaan kaga jirnaa, sirdoonkeenna. daqiiqadda markii aan live-ka soo galaayay ayuu Muudey u soo galay faad yaasiin iyo farmaajo iyo mursal oo wada fadhiya. waxaa soo dirsaday ninka la yidhaahdo rooble, ra-iisul wasaaraheenna. wuxuu ku yidhi wada hadal wax kasta waan ogolahay, laakiin waxaa idinka baryayaa, waxaan idinka tuugayaa, ha la iga baajiyo guddigan amniga. haddaan wax diido hadhowdii xataa dib u ballansada. haddaan wax idinka diido hadhowdii xataa dib u ballansada guddiga amniga, wixiina kusoo bandhigta. laakiin now please maanta guddiga hala joojiyo. rooblaa yiri, Muudey uu soo dirsaday, waa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka koowaad ee federaalka soomaaliyeed. farmaajo iyo faad yaasiin iyo mursal way ogolaadeen. hadda ma fahmaysaa? aadan nabad iyo nolol waayo, aadan nabad iyo naar waayo, mucaarad waayo. adinka isku dhex qasba. annaga warbaahinta mihiinadeenna warka siduu u jiray inaan u sheegna ayaan rabnaa. kuwa sidaan dhahaya waxay doonayaan inaan waxaan sheegnay macnihi diidayaan. waxay doonayaan iyaga keliya inay wax sheegaan, been ummadda ay ku afuufaan. way idaawanayaan hadda villa soomaaliya. Muudey hadda wuu ku jiraa, daqiiqada ka hor roob la soo dirsaday. waayahay, heshiis ma jiro. roobla codsigiisa waaba laga diiday. ha la ila kulan siiyo, waa qaldanahay, madaxweynahaygii kulli iyo faad yaasiin waa ka qaldanahay, walaalkay kulli waa laga diiday. ergadii iyo codsigiisa waa la celiyey. laakiin hadda erge kaleu soo diray uu leeyahay horta guddigan amniga ha la baajiyo maanta. wax walba waan ogolahay, wax walbana waa ka heshii karnaa. waxaan diidaaya ma jiro, waa qaldamay. nimayo hala i dhegaysto, horta guddigan hala joojiyo.
sidii yaa macnihii guddiga loo joojiyey caawa baraha bulshadana ka fiiriya haddii la joojiye haddii kale haddaan been sheegayo qodobkaasi waan isla fahmnay waayo waan sheegnay hooyadii ikraan tahliil dhashay maama qaali guhaad marka faad yaasiin maanta uu soo degay waxay aaday Kenya way dhooftay markii gabadhaada dhageysan la yiri meesha ay maqan tahay ma ku maqan tahay shalayna way hadashay baa la yiraahday ma arkin faad yaasiin markii diyaaradda lagu celin Interpol annaga dacwada u gudbinay waa in la xiraa waa ku faraxsanahay bay dhahday baa la yiri laakiin shalay kama dhoofin dalka markuu maanta faad yaasiin yimaaday dhooftay waaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu hadlay ma ahan hadalkiisa ilaa meeshaan ka shida looma baahna meel walbuu saaran yahay waan dhegaysateen waqti inaan idinka qaado ma rabo hadda ma fahmaysaa laakiin hadalkiisi markaad qiimayso aada akhrisid aada macnihii aada waxaa ka dareemaysaa wuxuu ku warwareeganayaa isagoo jaraynayo weliba roobla wax fiican uu soo qabtay nabadu ka shaqeeyey gado xamar saas inta baydhabo ra-iisul wasaaraha mudane madaxweyne waxaan ahayn waa laga waayey macnaha ma taqaanaa rooblaa jabay anin been ma kuu sheegaayo aniga waxaan ahay haddaan jabo waa jabayaan dhahaa islaantaydi way og tahay wallahi hala weydiiyo islaantaydi aadan jabkiisa ma qarsadaa dhaha way sheegay waxay ku dheheen maya aadan nin jabkiisa qarsada maan wixii qabo calooshiis banaanku soo dhiga ay ku dhehey islaantayda khayr allah siiyo ma fahmaysaa islaantayda xataa og wallaahi bilaahiya waxaan ula jeedaa rooble wuu jabay wax tala oo faraha ku haayo ciidan shalaan ku sheegay inta waardiyeysa maan wax kaloo uu roobla haayo hadda kadib haddii wax loo abaabulo waa gooniyaan ku dhahay habar gidirna iyadoo fiirinaysa loo diray farmaajo dhargiyey uu ka wardiiday markii dambe waxay dhahan ninkaan xilka qada daarib naga wardiiday marka xasan sheekh wuxuu ku warwareeganayaa ergada maxamed xuseen rooble uu diray guddigan lagu baajinayo gariirka taasaa ka keenayo meesha ceebaa soo socota waa kuu sheegay waa kuugu celiyey waxaan ku dhahay ikraan tahliil waxay ku fadhiday sirihii oo dhan waxaana macnihii ku jira sirahaasi aan ku dhahay 30 milyan wata awal daahir salaad wariyihii ahaa ayaa ku maqan caddaynta lagu hayaa sidoo kale ma arkaysa sambaloolshe markuu taliyaha sirdoonka gabadha isagaa shaqaalaysiiyey waxaa lagu tabayaa oo caddayn laga hayaa in dad badan uu laayay markii sirdoonka uu joogay caddayn ay nise ka hayaan iyo faad yaasiin iyo yaasiin farey sidoo kale ma arkaysa ninka la yidhaahdo xasan cali khayre injineer iriisow gacantiisa uu ku maqan yahay isagaa macnihii caddaynaa laga hayaa ayaan ku dhahay waxaan kuu sheegay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble toos gabadha isagaa faad yaasiin uga dalbaday warniyow warka inuu ku galaa fiican no joke annaga godaan u soconnaa isagu markuu la hadlaayana faad yaasiin gabadha uu ka dalbanayay ra-iisul wasaaraha macnihii anaa u baahan gabadha iisoo dir uu dhahay baabuurkayga buruuftayda cad iyo dareewalka cayr iisoo saar codka wuu ka duubanayay faad yaasiin marka qofaad adigu macnihii aad iga dalbatay oo aan adiga gacanta kaa saaray sideebaad macnihii aad rabtaa inaad kiis kale iigu soo oogtid iigu dhibaataysid bay ahayd xundubey wuu og yahay saan waxaa idinkugu sheegnaa soomaaliyey xundubey markuu leeyahay gabadhaasi meel dheer ma jirto qowlaysato la yaqaano magacyadooda ma sheegayo laakiin waa wax fudud uu ka dhigaayo rooble wuu la fadhiyay markaasaan ku dhahay kuguma celcelinayo maanta o dhan meesha faatixa ma akrinayno annaga ma tukanayno laakiin waxbaan sheegaynaa hadda ma fahmaysaa warqadii caddaynta rooble uu u diray gabadhii markii hooyada wacday faad yaasiin oo gabadhay taleefon igama qabanaysa aaway gabadha ahaa dee ma arkaysa 2 beri iga warsug ra-iisul wasaare rooble markii faad yaasiin uu la soo hadlay warqadii uu u diray uu yihi gabadha dhaytobaakaa lagu dilay shabaaba macnihii afduubtay baahi markuu yihi markaasuu shakiyey nisa beejkeeda uusan ku baahin tv-ga warkii ra-iisul wasaaraha lagu baahiyey maasha markaasay bug ay tiri waayo madaxweyne xasan sheekh marka hadalladiisi waxaa weeye maanta hana la badbaadiyo waayo aniga ma ahan inaan kuu fasiro guddigii amnigaa diyaarsan ceebihii oo dhan baa lasoo bandhigaya xasan sheekh wuxuu ku eedeysanayahay qaraxyadii xamar ka dhacaayay oo waaweynaa si dowladda loogu dumiyo ammaankay ku fashilanta loo dhaho isagaa abaabulka qayb ku lahaa number 1
hadduu madaxweyne xilka soo qabtay iyo nabad uu ka talinaya wuxuu tegi lahaa masar ama wadamo kale sida cabdiqaasin oo kale uu ka tegi lahaa, laakiin baaba isagaa ka shaqaynaya. caddayntay hayaan, ani ma dhihin, warbixin waay nise caddayn ah. marka madaxweyne xasan sheekh maxamuud hadalladiisa waxaa weeye naga qalleeya, maanta yaana la fashilinin. macnihi xoogaan uu is adkaynayaa, baarlamaanka waktigiisi dhammaaday, madaxweynaha waktigiisi dhammaaday, ra-iisul wasaaraha xil gaadhsiinta ma arkayse wallaahi candhuufta way dhibaysay. qof midi lagu hayo oo kale waa codkiis ku noqda. annaga cilmi nafsiga waa naqaana, waa baari naqaana qofka. warbaahin mihiinada waa baranay ma ahne banaankaan macnihi kama qaadan, qalin iyo buug aan u qaadanay. hadda ma fahmaysa? marka macnihi wuu jaraynayay madaxweyne xasan sheekh maxamuud. beryahan oo dhanna ma hadlaynin, waraaqaana isagaa soo qoraayay, isagii cabdiraxmaan, xataa erayadoodaan aqaanaa, cabdibuubaa ereyada. ani hadda ereyadaydii markaan facebook wax ku qoraayo ama websaytyada aan wax ku qoraayo, jumladaha aan adeegsado af soomaaliga waa la garanaya, ingiriisiga aan qoro waa la garanaya, talyaaniga aan ku qoro waa la garanaya, jarmalka aan qoro waa la garanaya, faransiiska aan qoro waa la garanaya. intaas luuqadood bu aqaan aniga, iyadoo faan aan ahayn, laa faqar. laakiin macnihi qof walba qoraalkiisa waa la garanaya. saraynta cabdiraxmaan cabdishakuur markuu ereyada isticmaalayo wuxuu isticmaalaa saraynta, laba ra oo u isticmaalaa, wuu shidaa saraynta sharciga. jumladihiisi ma laga waayo markuu macnihi villa soomaaliya ka hadlaayo. warqadaha hadda kuwii ugu dambeey kulli saraynta sharciga cabdiraxmaan iyo xasan sheekha qoray. rooble isagoo la fadhiya maxamed mursal sharciga u fasaxay oo macnihi u sharaxay, waatan ma arkaysa isagoo villada fadhiya rooble warqadii lasoo saaray oo lagu yidhi no rooblow adiga waraaqii waa lasoo saaraya, magacaagaana lagu shaabadaynaya, adaa lagu wasaqaynaya. hadda ma fahmaysa? war dadkaan maa iska fujisid. mursal uu ku yidhi ani hadda wax ii sharaxay dhahday, haddana adoo inta fadhiyaa ra-iisul wasaarihii wuxuu soo saaray warqad lid ku ah madaxweynaha laleeyahy. niyow adiga macnihi in lagu adeegsado dushaada, what's going on? dhiito farxaanow firi ereyga uu isticmaalayo madaxweyneha soomaaliya xasan sheekh maxamuud, ummadda soomaaliyeed. oo farxaanow shalay markay ahaydna macnihi qabiil hawiyow ay ahayde, hawiyihii uu sii kala dhilay oo ma arkaysa macnihi jufo u kala qaaday. xataa wacayslu ka dhashay, wacayslaa waxaa loo kala qaada cali gaaf iyo macalin dhiblaawe. isaga cali gaaf uu ka dhashay, macalin dhiblaawe ma arki karo xasan sheekh maxamuud. waa ogtahay suu u bursanayo taa video marka isku soo wada duub. maanta ummadda soomaaliyeed qarannimo ayay taagan tahay. xasan sheekh maanta kaarkiisa wuxuu ku warwareeganayaa soomaalinimo, qaranka ayuu ku warwareeganayaa. iyo ra-iisul wasaare rooble shaqo fiican uu qabtay, ra-iisul wasaaruhu mudane madaxweyne, ilaahay baa madaxweyne kaa dhigay, cadaaladda finito la musica. ani saasaan dhihi jiray. waay mudday farmaajo u galay, mursal farmaajo iyo faadyaasiin u galay, rooblu erge ka yahay, rooblaa u yeedhay, wuxuu yidhi wax walba waan ogolahay, wadahadalkii waa iga diidan, laakiin wax walba horta waa ka heshiin karnaa ee guddigan amniga maanta la iga baajiyo. waana laga yeelay. waxaan u malaynaya kooxda muruge iyo macluul, farmaajo iyo faadyaasiin inay warqad soo saareen, waan u malaynaa, ama ay hadleen ay dhaheen guddiga amniga dibaa loo dhigay. haddii been aan sheegayo been aa sheegaysaan, s m c na dhaha. qodobkaas waa fahamteen. waxaa ku saaray sheekh shariif sheekh axmed, madaxweynehen hore soomaaliya ku-meel gaarka. mudane sheekh shariif sheekh axmed toos wuxuu ugu biiray isagay xisbigiisii garabka faadyaasiin, muruge iyo macluul iyo farmaajo ayuu ku biiray. toosuu ugu biiray, ma aan hadda shaki. ma la joogaa sheekh shariif hadda? maya, laakiin way ballansan yihiin. for the next time sheekh shariif sheekh axmed, faadyaasiin, farmaajo iyagoo macnihii heshiis hoose ama ha qaataan ama banaanka soo dhigaan ayay u ballansan yihiin. xisbigii himilo qaran ee mucaaradka ugu weynaa now tiimka muruge iyo macluul uu ku biiray. sheekh shariifna awal aan idiin sheegay double agent uu ahaa, hadda toosuu u galay mucaaradka, toosuu uga dhamaaday.
aniga waxaan kuu sheegay waa double agent, ma soo baxday mise ma soo bixin. waad arki doontaa xisbigii himilo qaran taageerayaashii oo buunbuuninaya Faad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Mursal iyagoo buunbuuninaya qaranka, iyagaa difaacay dhahaya, Soomaali iyagaa badbaadiye dhahaya. waad arki doontaa for the next days. waayahay aadanow, laakiin Rooble gabadhan macnihii isagay ku maqan tahay aa dhahday, maxaa ku caddayn kartaa? xalay 9 saac habeennimaan kuu sheegay, maantana waa kuugu celiyey, diyaaraddii waa kuu sharaxay, anoona waxna ku darin waxna ka jarin. isla maantana waxaan ku hadda aan kula hadlayana waxaan kuu sheegayaa Rooble in uu macnihii erga dirsaday, isdhiibay, laga diiday. haddana waxaan kuu sheegayaa in guddiga amniga kulankiisii caawa ahaa ugu dambeyn in la baajiyo. xasan shiikhna ma arkayse uu soo cabaaday, laga ogolaaday baajintii. hadda la baajiyey ee warkaan kuu sheegayay in Rooble uu isdhiibay, ergana dirsaday. ma is leedahay mise way kala duwan tahay? waa macnihii waa sequence warkeenna, waa war is saarsaaran waay. ma ahan bil ka horaa sheegtay, sanad ka horaa sheegtay, ma ahan SMC aa sheegteen, laakiin sequence waay warka wuu is saarsaaray. annaga live-kan haddaan soo galno future-na waa ka hadalnaa, balaan degsan oo aan helnay, qeybka alla og na waan idiin sii sheegnaa. xasan cali khayre markii la tuurayay sanad ka horaa sheegnay, waxaan dhahnay ugu dambeyn bisha 9aad waa la tuuri doonaan. waxaan ku sheegay Faad Yaasiin macnihii Rooble gabadh isagay ku maqan tahay. Faad Yaasiin waxaan ku sheegay Rooble uu og yahay arrinta, war aan isla dejino, isagaa la badbaadinaya, laakiin macnihii meel kale u rarnaa. gabadhana ma arkaysa meeshay martay Rooble uu og yahay markuu ka dalbanayo nisa 24 saac 48 saac keena markuu uu og yahay aan ku dhahay. hadda maxaa la taagan yahay? Faad Yaasiin Farmaajo yaa maanta la ii baajiyo. waayahay Deni Siciid Deni isagana ayoodii haddii laga xiyo wuxuu taagan yahay 100% haddii gacanta loo geliyay ninkan gacmaha laga xiray, garowe shirkiisa la adkeeyo. 21 ilaa 26 walaalayaal ha baajinina. teleefonuhu ku celcelinaya Axmed Madoobe iyo lafta garan iyo qoorqoor iyo guudlaa, wuxuu leeyahay imaada baajinina, imaada. Rooble goduu noogu jira garweynta. waa ku sheegay war Cabdi Qaybdiida loo diray 1 milyan la siiyey. Farmaajo wuxuu ku yiri Cabdi oo ninkan siyaasadda uu ku cusub yahay, wiilkan wuu yar yahay, siyaasadda uu ku cusub yahay, gabadhan isagay ku maqan tahay waa ognahay, laakiin isaga inaan badbaadino aan la ceebaynin aan rabnaa, doorashaan u soconnaa, macnihii kiiskan ka hardheh. Cabdi Qaybdiida loo diray aan ku dhahay xalay, ganafku ku dhuftay. Cabdi Qaybdiid haddana sacadu u watay, habar gidir kale marka laga yimaado ganafku ku dhuftay, kiiska ma laga haraay. fiiriya Farmaajo wuxuu ogolaaday diye inuu dhiibo, gabadhii oo Rooble ku maqan diye inuu dhiibo ogolaaday. diyada way ogolaadeen reerka, laakiin haddana hooyadii la taabtay. hooyadiina waxay tiri Amiin Jeesow kama hadli karo, adeera male, cid ka hadli kartaa male. mucaaradka soo taabtay, warqada loo soo dhiibay, waxay usoo dhiibanay sheegi iyadoo xataa aan akhri karin. odayga la mid isagoo Ingiriiska jooga way dambaajiyeen. war dadku maxaa loo dambaajinayaa? ha isku soo wada qof dooran doorta waxay tiraadeen. marka Cabdi Qaybdiid waxa lagu yiri markii dambe Cabdi wuxuu ogaaday ninkan inuu meel kale u raraya, midda kalena Rooble inuu la dagaashan yahay Cabdi Qaybdiid oo adeer u ah, oo uu kula heshiiyey Geele in kursiga Cabdi Qaybdiid uu ku bedelo. markaas kadib Geele xaaf markuu senator uu noqdo in jaadka uu usoo fasaxo Rooble. Geelena jaadka aad u yaqaan sida looga shaqaysto, shantuwaale ay noqdaan percentual, macnihii lacagta jaadka ka imaanaysa inay qaybsadaan. Cabdi Qaybdiid markuu wuxuu yidhi qoorqoorow kani waa ay kowdhe, kursina ma ii xiraysid. galmudug waa lagu kacsan yahay, sacadka galmudug degan hal nafar oo adiga kuusoo dhaqaaqaya
oo adiga kula dagaalamaya ama maamulkaaga ridi kara ma jira aniga igu faataxay yiri wisil ilaa iyo dhulkaas wax ka soo dhaqaaqay male Saadaq John iyo hubkii soo wado keenso meesha ku difaaci lahay kuwaan huursha ku shiraaya ee sunnada cayrkaan iska qabo yiri bas saacad ku imaan maaye kursigeena ay xirin fur hala tartamo haddii geel xaaf uu iga qaadi karo iyo boqol la soo safay waa arki doontaa Cabdi Qaybdiid garabkiisu ka baxay waa ogta Cabdi Qaybdiid hadda kahor mar la shakiyey Rooble xilka laga qaadaa suuqa la soo geliyey isagoo dhididsan ayuu live iska soo duubay wuxuu yiri war baa la sheegayaa shakiyaa jira la sheegayaa waati ulaha uu difaacay wiilku adeerku markuu cusbaa laakiin hadda Rooble hadda uu ka qoostay farmaajina 1 milyan uu siiyey war ninkan gabadh isagay ku maqan tahay isaga inaan ceebayno ma rabnee kiiskan ka hardhe ikraan ka dhaadhici Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii baasha ay dhanaanaatay Rooble waxay ku dhaheen kiiskan ka har markii sacadka ay soo galeen Cabdi Qaybdiid ay soo galeen kiiskan adig ka har hawshaada kale macnii afgembiga wad waraaqa saasan ikraan macnii meesha ka baxday dhaheen because ikraan iyagay taabaneen haddii baasha ay sii socoto marka dambe godkay ku imaanay sida loo jaraynaaya ka sala Rooble markuu ku sii adkaystay bridge ka dhigtay ikraan nin Ingiriiska jooga nin Kenya jooga oo la yiraahdo Professor Abdulwahab waa la afduubay sida macnii idaacadaha ka aragnay ninkaas islaantiisa way sheegtay ninkaygi ra'iisul wasaare Rooble amarkiisa lagu afduubay tiri laakiin ninkaas warka uu sheegay cajiiba muxuu yiri gabadhaasi Masar Kenya Ingiriiska intaasuu sheegay adiga iyo mucaaradkay ku maqan tahay warka uu sheegay sax way 100% saasana loo afduubay isku soo wada duub afduubkaasi Abdulwahab waxa ku xigay diyaaradii Turkish Airlines laakiin dibka jira waxay tahay Turkiga hadda Xasan Sheekh muxuu la cabaadaya marka Xasan Sheekh cabaadka kale ceebtaan marka laga yimaado ka Turkiga wuxuu soo wadaa isagana mucaaradka Soomaali oo dhan dalkayga ma lagu arkaro sidii ikhwaanul muslimiinka xafiisyadooda macnii aan u xiray oo dalka aan uga eriyay oo kale aan uga eriyaya mucaarad Soomaali ma ka soo degi karo Turki hanti hadduu ku leeyahayna macnii waa uu faarujinaya hadda ma fahmaysa nimanka mucaaradkana hantidii ay soo dhaceen intay geeyeen ay caruurtooda ku raaxaystaan Turkiya marka Turkiya see looga hortagi karaa in mucaarad ma imaan karo u Soomaaliya Turkiya waxaa looga hortagi karaa in maslaxad degdega la helo oo Rooble iyo Faadiyasiin iyo Farmaajo isku xiran warqad ay qoraan markaas kadib Turki loo diro oo la yiraahdo Turkiya Soomaali bay idin tahay macnii mucaarad iyo muxaafid kala saaridda daaya annaga idin codsanayna waa heshiinay dad walaalaanahay saas ayaa mucaaradka Turkiga uu kaga badbaadi karaa in laga soo eriyo markan waa xaqiiqo waay kaftan maahan Xasan Sheekh marka nabad dalka deganaansho u baahan nabad markuu leeyahay Rooble ergada uu dirsaday og yahay laga soo diiday oo haddana ma arkaysa kiiskii la soo bandhigay la leeyahay Turkina ay soo burin rabto mucaaradkiina guryo badan ay ku leeyihiin Turkiga Xasan Sheekh ugu weyn guryo badan oo ku leeyahay Turkiga mucaaradkana Turkiya u sheegay Soomaalida iyada isjaajusta sida Yurub ay isugu jaajusta qaxootiga xataa ma ogtahay kan waa reerebel kan waa macnii mucaaradka hal waxa u sheegay isla tiimka Muruge iyo Macluul nin kasto mucaarad Turkiga jooga kuwa u waramaya isla Faadiyasiin iyo Farmaajo tiimkooda kan mujriid waa kan Soomaalida jaajusnimada say khatar ugu tahay waliba macnii walaalkeed say u jaajuusi taqaano cadow kala maan walaalkeed haddii qof cadaan ka hor yimaado carab iyo cajamba macnii waa jaajuusi kan raaqan Mukhtaar Robow madaxweynaha Maryland oo afduuban marka ugu horeysa Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaan dhaweyd waxa suuqa la soo galiyay Rooble inuu abaabulayo
in raxweynta mukhtaar robow usoo daynayo weerar uu ku qaadayo guriga uu ku xidhay waa ka dignay waxaan dhahnay ma jirto ciidan uu ku weerarana ma haystee raxweynta waa weeraraynaa guriga mukhtaar robow soo daynaynaa inta la dhaho iyagaa la rabaa kow nisa in lagu qabsado loo adeegsado markaasi kadibna mukhtaarka nafsadiisii inta xabada lagu rido hadday qabtaanna iyagu albaabka ay ku dilaan ay dhahaan rooble iyo farmaajaa dilay si kiiska ikraan ay dusha uga saaraan inqilaabka ay rabaan waa ka digna annaga haddii ay kuwaasi ogolaaday ee yuusuf xasan mursal iyo hogaaminaya oo macnaha jikada cabdibuubaa ku jira hadday ka hari waayaan haddii mukhtaar robow naftiisa ay khatar gasho kuraas bay ku raadsanayaani dabadhilifiinta mas-uuliyadda iyagaa qaadayaan dhahay aniga ha i jeclaadaan ama hay nicaan mukhtaar robow madaxweynaha mayland ammaankiisii waa la 10 jibaaray waxaa ammaankiisii 10 jibaaray keligii taliya maxamed cabdillaahi farmaajo iyo faad yaasiin waxay dul dhigeen ciidamo la yaab leh aad u hubaysan waagii hore waxaa laga ilaalin jiray ciidamada inay noqdaan raxweyn aad baa looga ilaalin jiray sheekha laakiin hadda madaxweynaha mayland ciidamo mayland u dhashay tiro badan oo kumaandoosa ayaa loo geeyey gurigii uu ka deganaa oo habar khadiijo ku deganaana waa laga soo saaray waxaa la dejiyey guri kusii dhegan guriga uu ku jiray guri ku dheganaa la dejiyey ammaankana waa la 10 jibaaray mucaaradaa sheegaya hadda haddii hud iyo xaashi ay akhriyaan ma tegi karaan now safety waay yaa safe ka dhigay mujrimiinta haysata farmaajo iyo faad yaasiin maxay uga dhigeen inta la dilo yaan la idinku gadinin ilaan idinkaa haysteen ninkan qalbadiini kadib dagaal yaysan ka hurin villa soomaaliya waxa waardiyeeya raxweynaa u badan guutada 77 ama ururka 77 2500 2400 farmaajo kuwa uu ku dhaartay ee daaqadaha u saaran mayland waay ra-iisul wasaaraha waxa waardiyeeye mayland waay qoorqoor waxa waardiyeeye mayland waay caafimaadkiisuu yahay 100% alxamdulilah secondka soo socda aniga inaan dhiman doono ma ogi secondka soo socda inaan jiran doono ma ogi ani hadda caafimaadaan qabaa laakiin secondka soo socda waxaa noqon doona ma ogi aniga the same secondka soo socda sheekh mukhtaar wuxuu noqon doona ma ogin anaga ilaahay baa naga og laakiin amnigiisu 100% ilaahay baan dhihi karaa 99% bani aadan dhihi karaa safe waay caafimaadkiisii 99% 100% ilaahay dhihi karaa wuu fiican yahay hadda roob lama soo dayn karaa hadda nisa ma tegi karaa isaga hataa isagoon weerar qaadin maba geli karee daacad bay ka hayd soo daynta muxuu microfonka uga hadli waayey sida ikraan taaliil 48 saacadood aan u qabtay muxuu dhihi waay garab uu heli lahaa hadduu daacad yahay no hadda ma fahmaysaa cabdiraxmaan cabdishakuur iyo xasan shiika macnihi oondada u waday kuwaasna sheekh mukhtaar markii baydhabo uu tegay kuwii dhahayay waay sheekh mukhtaar waa argagixiso telefishinka laga bumbuuninayaa ciidamadiis duurkay ku jiraan lama aamini karo iyagoo gobolka shabeellaha hoose u socday nin raxweyna inuu labisto ama gabar aan ogolayn waayo ugu dambayn sheekh mukhtaar robow arrintiisii ma socotaa soo daynta dhaqdhaqaaq ma jiraa hadda maya wax dhaqdhaqaaqoo jira ma jiro laakiin markay isu gacan qaadi gaareen axmed madoobe iyo lafta gareen villa hargeysa iyagoo fadhiya oo uu yiri abdicasiis lafta gareen uu ku yiri farmaajo iyo kuwii meesha fadhiyey sheekaan hal iska soo daayo intaan ka badan macnihii dulmi cadiima waaye dulmi dhaafay waaye xuquuqda insaankana ma ogola hal iska soo daayo marku uu lafta gareen ku yiri farmaajo oo meesha fadhiya waxaa hadlay axmed madoobe oo wuxuu yiri sheekh mukhtaar anaa damaanad qaadaya aniga hala ii dhiibo arrintaasi waxaa ka xanaaqay nimankii meesha fadhiyey ee raxweynta ahaa ugu horeeyo lafta gareen wuxuu yidhi ninkan anaguu nala dhashay anaguu naga xihan yahay anaguu noo xihan yahay
hadda ma fahmaysaa annagaana soo daysanayna annagaana damaanad qaadanayna laakiin annagoo taagan adigoo ogaadeen ah seed u damaanad qaadaysaa buu yidhi ninku ma ogaadeen buu noqday midda kale sheekh mukhtaar robow maba kugu aamini karna adiga sheekh mukhtaar macnihii dadka laga ilaalinaayo ee yeydaa cunaaya ayaa lambarkow ka tahay sababtay tahay kismaayo ayaad xoog ku haysataa dadkii dhulka lahaa baa raraysaa cabdicasiis karasa ayaa dhahaya waxaa keenaysaa macnihii n f d iyo dhagax buur iyo jigjigaad dadka keenaysaa oo aad ku beeraysaa dadkii dhulka lahaa soomaalidii kale digli miriflaa u badan baad laynaysaa aad ka barakicinaysaa mukhtaar robowna macnihii ninka koonfur kulman annagaa leh yiri waaye hadafkiisana waxaa weeye meesha hadda adiga aad joogtid kenyaatiga kugu waardiyeynayo inuu isagu leeyahay kana talinaayo hadafkiisu waa saas waana taqaanaa kuu yahay macnihii hogaamiye dhamaystiran inuu yahay marka see noogu sheegaysaa macnihii mukhtaar robow aniga hala ii dhiibo ma waxaa rabtaa macnihii kismaayo intaa la tagtid ya 20 maalmood kadib qaraxa macnihii qaraxa loo dhigay sidii hodan naaleeyo oo kale qaraxyadii adiga aad soo abaabushay intaa qarax soo abaabushid meeshuu ku jiro inaad macnihii ololisid markaas kadib macnihii mukhtaar robow kadib macnihii sida aad ku dishid baa rabtaa hodan naaleeye iska keenaa la yidhi hodan naaleeye keen saaxiib hodan naaleeye iyo suldaan dhure suldaankii macnihii gaal jecel adig kaasoo horjeestay iyo rag dadkii aad laysay ee wax garadka ahaa oo reer kismaayo keen baa la yidhi marka ugu horreysa midda kale annagoo taagan maa noo damiinanay adiga intee nooga timaaday ninka goormuu daarood noqday walaa hawiyaan damiinan karin walaa daarood aan damiinan karin annaga gudaheenna kama hadli kartid marka sheekh mukhtaar robow soo dayntiisa wararka hoose maxay leeyihiin haddaan wax isbedelin hadalladaas iyadoo ay jireen sheekha soo dayntiisii macaa farmaajo iyo mursal iyo lafta gareen jaamac madaxyaweynta oo dhan waxay istuseen marka doorashada la galo xildhibaanada ma arkayse la soo saaro madaxweynaha intaan la dooranin mukhtaar in la soo daayo laakiin aniga aadana ma ogi istaraatiijiyadda sheekh mukhtaar robow lagu soo daynayo ma garanayo sababtay taa sheekh mukhtaar iska bax lama dhihi karo aniga maanta anoo hadda macnihii inta jooga haddaan soomaaliya tago maanta nin shacab oo kale iskama wareegi karo waa inaan tignika ku degaa waa in la waardiyeyaa mukhtaar robow marka maxaad u malaysaa oo shabaab la dirirsan oo macnihii mucaaradka la dirirsan oo hawiye ugaarsanayaan oo axmed madoobe ugaarsanaayo oo ma arkaysa macnihii xataa kuwa muruge iyo macluul laga yaabo marka bax waayahay ay dhaan ay gadaal ka toogan karaan marka mukhtaar robow brosais cad hadda amnigiisi meel jabaabirada aan geli karin macnihi hadda amnigiisi uu ku jiraa waa la haystaa laakiin amnigiisi aadaa loo sugay su-aal marka mukhtaar robow hadda haddii la dhaho iska bax ya iska bax baydhabo hadduu tago macnihii luuq la toogta ka waran la qarxiya ka waran so uma baana facilities so uma baana ma arkaysa heshiis inuu dawladda kula jiro ama saldhig loo sameeyo lagu qalabeeyo ama ma arkaysa macnihii baydhabo uu ka taliyo ama maamulka baydhabo ka jira inta gogol la dhigo ay heshiiyaan raxweynay idinkaa dhashay wax qabsada la yidhaahdo markaas kadib mukhtaar macnihii isaga oo hogaamiye ah oo maamulka loo dhan yahay markaasi lagu heshiiyey isagiiba amniga haayo oo kale macnihii markaasaa la dayn karaa laakiin go ahead orod baydhabo iska aad ama bokool iska aad bilaa macnihii abaabul bilaa ciidan bilaa dadku waraabay noqdeen dadka soomaaliya maanta waraabay noqdeen kana aad is leedahay maanta kaasaaba macnihi 2 shil inta lasoo siiyo in adeerka ugu dhawaa ku dilaayo sida hadda kahor macnihii dhacday nin soo weeraray oo in adeerkiisa oo lacag kusoo qaatay marka waxay rabaan aniga siday u daynayaan ma ogi laakiin waxay doonayaan madaxweyne mukhtaar robow inay daayaan markii hore waxaa la rabay doorashada intaan la bilaabinba in la daayo laakiin culays ay u arkeen marka xildhibaanada ay soo baxaan gobolada hadda waa la diray guddigii doorashooyin gobolada loo diray maanta shaqada way socotaa rooble wax loo joojiyey male waxba gacanta kuma hayaan ku dhahay
marka xildhibaanada lasoo doorto gobollada ay kaamil yihiin madaxweyne la dooran rabo ama farmaajaha la soo noqdo ama yu soo noqon doorashada madaxweynaha ka hor mukhtaar in la soo daayaa la rabaa. istiraatiijiyadda lagu soo daynaya aniga ma ogi. marka ciidan baa loo samaynayaa, iska baxda ma yeelaayo, isagaa ma yeelaynba, anna ma yeeli lahayn, iska bax, caqli maahan. see isaga baxaya aniga ma bannaankaasaa la igu dilaya? no, yani ilaalo adag, waa system adag, waa inaan ku baxaa abaabul dhamaystiran oo macnihi ammaanka isaga uu hogaaminayo. ninkan waa leadership. waa kuu sheega aniga xasan daahir aways waxaa loo haystaa xanaano, mukhtaar roobowna naftooda ay uga cabsadeen, ninna waa laga cabsaday, ninna waa la xanaanaynaya. gabar yar oo ma arkaysa mar walba bucbucaa loo guurinaya, mar waxaa weeye mareexaan uu ammaanaa, farmaajo ammaanaa, mar kuwaana macnihi shilin siinaya, saas u shaqaystaa isaga. laakiin ninkaa waa xanaano, wax macno u leeyahayna male xasan daahir aways marka loo barbar dhiga mukhtaar robow. qiyaas maanta haddii mukhtaar xasan daahir aways life uu soo galo iyo haddii sheekh mukhtaar robow cali abu mansuur baa maanta live soo galay la dhaho Facebook, intee in la eg odada ayaa daawanaya mukhtaar robow, intee in la eg odadaa daawanaya xasan daahir. xasan daahir hadda waa aragnaa isagoo saacada ku jira ka hor ah waxaa fiirsanaysa mararka qaar 1000 qof ama 400 oo qof ama 2000 wax noocaasa. laakiin mukhtaar robow ayaa live ku jira. haddii dunidan gaal iyo islaam, madow iyo caddaan, waxaan u malaynayaa facebookaa qarxaaya, millions and millions aa daawanaysa. hadda ma fahmaysaa? marka macnihii saas horta qiimaha saasay kala yihiin. ninna xanaana loo haystaa, waa la xanaanaynaya, ninna waxaa weeye naftooday uga baqeen. ninkan waa laga cabsaday, aniga waa kuu sheegaya mukhtaar robow xaniyihiisaa laga cabsaday, waa laga baqay. maxaa looga baqay? soomaaliya maay iyo maxaa waaye nimayo annaga 60 sano waana wareeriseen, qabiilaadkiina waa 50, maxaa maaygana waa 75 iyo ka badan. aan isu tirsana miiskaan isugu imaano intuu system adag dhisto. dowladda 50-50 noogu qaybiya, haddaad diidaanna annaga waa go-nay. waxaa looga baqaayo waa intaas. oo macnihii la yidhi la taliyaha amniga qaranka madaxtooyada federaalka noqo uu diiday, jago walba oo loo bandhigay uu diiday, 8 milyan oo dollar uu diiday. qiyaas haliyeygaasi. marka madaxweyne mukhtaar robow siraa hoose aan hayno waa sidaasi. alxamdulilah, ilaahay ha u saa-idiyo, maasha allah, caafimaadkiisuu fiican yahay. weeraradan markay damceen nimankan inay ku dilaan iyagoo ciidamada raxweynta raba inay marin habaabiyaanna, jabaabiro ayaa la duldhigay, gurigana waa laga saaray. guri kalaa la dejiyey oo habar qadiija ku dhegan nisa. yaasin faray marka hadalkiisii cajiib uu leeyay, gabayuu soo qaatay. taliyaha kumeel gaarka nisa hadda la magacaabay maanta, ilaan caawa guddiga amniga loo ballansanaa. xasan sheekh markuu soo hadlay aan u malaynaa kadib iyo meelahaas iyo rooblo markuu ergada dirsaday waxbuu og yahay, wuxuu soo qoray baadida wuxuu yidhi aan raadin qof baa kula goobayuu yidhi, haddana daal kaa badan inaa heshi in la helana aan rabin. hadalkaasi meeluu u dhacaya combyuutarka, macnihii waxyaabaha codadka ay ku jiraan iyo muuqaalada ninka isaga. waa idin salaamaya, makrib wanaagsan. wixii kusoo kordhana nala socda, muuqaalka iyo maqalka iyo weliba qoraalada. shirkii guddiga amniga dibaa loo dhigay kadib markii ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu codsaday in dib loogu dhigo. camalkana ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso, safarka waa u dheer yahay, xamuulkana iska yaree.